waadinimo dal iyo dad jeclaan horumarinta inaga kowka ah qofka biliiska ah markuu waayeelka arko isagaa laga rabo in wadada ka gudbiyo gaariga ka joojiyo caruurta qaado naxariista ugu horreysa biliiska ka timaada mujtamacu wuxuu noqonayaa mid kuu dhow wuxuu noqonayaa mid mar walba kula soco haddaad saa u xanaanayso laakiin haddaad qorigaaga iyo keebkaaga keliya gacanta ku qabato waa nasiib darro wey marka waxaan leeyahay mar walba niyadda ku haya habsami shaqadu ha u socoto mar walbana wanaagga baa laga rabaa qofka biliiska ah inuu dhinaca wanaagsan ka taagan yahay inuu isagu wax u sheegi karo dadka inuu soo dhoweysan karo saasaa sharwadaha iyo qofka daacadda ku kala ogaanaysa laakiin mid walba haddaynu faranjirdii ku dhufanno aad bay nasiib darro u tahay waxaan rabaa nin walbaba inuu kula soo dhowaado qiimaha uu ka leeyahay qofka mujtamaca xuquuqda uu ka leeyahay xataa hadduu eedaysanan yahay oo aada soo qabanayso ama ummadda ka qabanayso intii aan xukun ku dhihin ama bahalkii noqon ama baari socoto dee eedaysan uu noqonay xuquuq buu kugu leeyahay dambiilaha midka dhiigga galay oo gacanta ku qabanayso xuquuq buu kugu leeyahay mid kastaba waxaa lagaa rabaa adiga weyn ninka xuquuqsa ilaalinaya dhibbane iyo eedaysane labaduba xuquuqday leeyihiin adaa lagaa rabaa askarigu waa qofka u horreeya oo xuquuqda ilaaliya wey marka taa waxaan leeyahay nin walbow niyaddaada iyo qalbigaaga ku jirto inaad daacadnimo shaqadaada u gudanayso oo mar walba ay niyaddaada ku jirto waa dareensanahay duruufo badan inay jiraan laakiin duruufta iyo asma qusayso shaqada cadaaladda lagaa rabo waa wax adiga qalbadaada iyo jirkaaga gaaraysa wey qabriga wax kaaga dambayn doona wey kuu qabsan doona sababtoo ah adigaa riboodka ka bixinaya taliyaha halkan fadhiya iyo kan xafiiska fadhiya kan heeganka u geynayso waxa uga dhow qofka soo qabanaya qofka soo kaxaynaya gaariga saaraya xabsiga kusoo xiraya silsiladda ku xiraya qolka geynaya adiga waay marka adiga waxaa lagaa rabaa marka ugu horreysa inaad dhowrto qof kasta xuquuqdiisa inaad dhowrtaa lagaa rabaa inanku inaysa dhowrtaan baa rabaa xuquuqdii inay ismaqashaan baa rabaa askartu waxa ugu horreeya tibishilinku meeshu ka bilaabanayo waa inay ismaqli karaan marwalba la socdaan taasaa xuquuqdu ka rakamaysa marka waxaani ka rabaa arrintaas inay boqolkiiba boqol noqoto aada iyo aadna anugu soo dhowaano.